munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen maamulka gobolka Shabeel Laha Dhexe oo lagu xusayay maalinta xurriyadda 26ka Juun oo markii gobolada Waqooyi ay xornimada ka qaateen gumeystihii Ingiriiska waa 18 guuridii ka soo wareegatay markii xurriyadda ay ka qaateen gobolada Waqooyi munaasabada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaana ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaan maamulka gobolka Shabeel Laha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xuso 26ka Juun waa markii ay xornimada ka qaateen gobolada Waqooyi maanta waa maalin aad u farxad badan waxay ahayd maalintii Soomaaliya ay qaadatay guusha maanta waxaan ku naaloonayno aan horumarka aan ku joogno waxay tahay dad hore ugu soo shaqeeyay aan ku soo daalay in annagana inaan hore u socono dhalinyaradayaan nahay dhalinyaradana waa ubaxa wadanka meel walba oo horumar gaartayna waxaa waaye waxaa horumar gaarsiiyay dhalinyaro annaga waxaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeel Laha Dhexe in aan gobolada kale aan la tartano gobolada kale aadan ugu harnay maanta waa maalin weyn waa maalin taariikh leh waa maalintii muxooheto ummadda Soomaaliyeed ay xurriyada heshay gobolada Waqooyi maalintaana waa maalin qiimo nagu leh oo muxuu aheeto ummadda Soomaaliyeed ay soo noolaatay waxaan leeyahay tafaraaq wax ma taray ummadda Soomaaliyeed midooba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ha midoobaano wadankan Soomaaliya uu ka taagmay gobolada Waqooyi ay xornimada qaateen tiifka furadna waa noo soo socotay ee midoobgooda insha Allah marka maanta waa maalin xusuus badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in la qadariyo u baahan salaan ka bacdi maanta waxaan u dabaaldegaynaa 18 guuridii ka soo wareegtay maalintii calankii Ingiriiska gobolada Waqooyi laga dejiyey ee ugu horreysay calan Soomaaliya la saaray waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waxaan soo maamusaynaa waa 18 guuridii 26 Juun ee ka soo wareegtay waa 18 qaar ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida ay u timid nabadda iyo xorriyadda sidii u sheegeen gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo madaxda iga horreeyay u sheegeen waa maalinta calaamadaas leh waxaan anagu un xusuustaa abwaankii Soomaaliyeed Cabdullaahi Sultaan Timcade oo maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii maalintii calan Soomaaliyeed la saaro dalka Soomaaliya oo ka soo wareegay 18 sano haddii dib u fiiriso 18 sano kadib dalka Soomaaliya muxuu ku sugan yahay maanta waxaa farxad inoo ah 26ka Juun oo ah maalintii calan Soomaaliyeed laga saaray laga taagay carada tan Soomaaliya xafladdaas ayaan waxaan u hambalyeynaynaa Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar.